jaamacadda Kenyatta ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa dhawaan ka furmay dugsiga xagaaga u dhaqdhaqaaqidda cadaalad u helidda isbeddelka cimilada oo ah hindise ay hormuud ka tahay isbahaysiga cadaaladda cimilada ee Pan Africa kaasoo wada shaqayn la jaamacadda Kenyatta ee fadhigeedu yahay Nairobi. Dugsigan waxaa loogu talagalay in uu siiyo fursad dhalinyarada iyo ururada u dhaqdhaqaaqa isbeddelka cimilada si ay u wadaagaan waayo-aragnimadooda la xidhiidha arrintan isla markaasna loogu qalabeeyo aqoonta ay uga baahan yihiin dhanka isbeddelka cimilada. Waxaa sanadkan ka qayb galay dad lagu qiyaasay 500 oo qof oo ka socda dalal badan waxaana ka mid ah dadkaasi Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxa isaga oo ku sugan madasha barnaamijkan ka socdo uu iga warramay barnaamijkan iyo ujeedooyinkiisa. horta cabdi walaal waan ku salaamay waxaan rajaynayaa inaad caafimaad ku sugan tahay. horta magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo waxaan ahay u dhaqdhaqaaqay arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxa weeye bartayna oo ku takhasusay arrimahaas aan ka hadlayo. waxaan iminka ku suganahay jaamacadda Kenyatta University taasoo waxa weeye lagu qabanayo dugsiga xagaaga ee u dhaqdhaqaaqidda isbeddelka cimilada ama cadaalad helidda isbeddelka cimilada. kaasoo barnaamijkaasi waxa weeye markaan ka hadlayno barnaamijkan ujeedadiisa ama waxa weeye wuxuu yahay oo aasaasay urur la yidhaahdo Pan African Climate Alliance oo ugu talagalay dhalinyarada kala duwan ee Afrika inuu ku qalabeeyo aqoonta arrimaha isbeddelka cimilada iyo hanaanka loogu dhaqdhaqaaqi karo. taasoo ujeedada laga leeyahay ay tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dhalinyarta Afrika ee arrimahan u ololeeya ee dhammaan ka shaqeeya dal kastoo Afrika ka mid ah. sanadkan waa sanadkii saddexaad ee barnaamijkan waxa weeye la qabto oo hortigiisii saddexaad ayaanu qayb ka ahayn. waxaa kasoo qayb galay markaynu sanadkan ka hadlayno barnaamijkan dad gaadhaya 500 plus 300 iyo dheeraad ka mid ay yihiin dad waxa weeye qaab waxa weeye mataqaanaa galaaskii jaamacadda lafteedii waxa weeye kaga qayb gelaya iyo qaar waxa weeye qaybta waxa weeye fogaan aragga laftooda waxa weeye kaga qayb gelaya. marka cabdi barnaamijku saasuu waxa weeye u dhaca sanadkii saddexaad baanu marayaa jaamacadda waxa weeye Kenyatta University lagu qabtaa. institution-ka aan sheegayana waxa weeye aasaasay ujeedadiisuna waxa weeye in dhalinyarta Afrika lagu qalabeeyo xirfadda arrimaha isbeddelka cimilada faham wanaagsan ka qaataan kadibna ay helaan hanaankii ay markay dalalkooda ku noqdaan aqoonta waxa weeye mataqaanaa kala duwan ay heleen ay dalalkooda uga fulin lahaayeen. sidoo kalena maadaama dhalinyarta Afrika dhammaantood dhalinyarta kasoo qayb gashay waxa weeye dhalinyar dhammaantood dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ururo waxa weeye mataqaanaa dalalkooda ka shaqeeya leh waxa iyaga dhexdooda laftooda loogu talagalay in dhalinyarta kala duwan ay waxa weeye xiriir wadaag noqdaan khibrad kala faa'iideystaan sidoo kale aqoonna waxa weeye halka ku qaataan. waan gartay Maxamed bal waxaad ka warantaa sida lagu xusho dadka ka qayb gelaya barnaamijkan iyo dabcan bal waxyaabaha haddii aad taabato lagaga hadlo ama si gaara barnaamijkan lagu barto. haddii aynu horta xagga xulashada ka hadlo barnaamijkan marka waxa weeye jaamacadda iyo institutionka wada ay mataqaanaa ay launch gareeyaan ama ay daah furaan waxa weeye sanadada uu soo socday marka la shaaciyo kadib waxa weeye waxa la soo geliyaa oo si open ah ama si daah furan loogu xayeysiiyaa aaladaha kala duwan ee ay isticmaalaan ama ha noqoto Twitterka ama ha noqoto LinkedInka ama ha noqoto Facebookka taasoo loogu bandhigo fursadaas si daahfuran dhalinyarta Afrika oo dhan. waxa shuruudaha ugu muhiimsan ee ku xidhan waxa weeye inuu qofku horta soo xareysanaya faham wanaagsan marka horeba ka haysto arrimahan waxa weeye aqoonteeda doonayo inuu kobciyo sidoo kale inuu waxa weeye mataqaanaayay xiriir leeyahay ama shaqooyin la mid ah arrimahan ka qabto waxa weeye dalkiisa. sidoo kale waxa weeye waxa lagu xushaa in dhalinyarta kala duwan iyaga laftooda waxa jira dhalinyaraan waxa weeye arrimaha u dhaqdhaqaaqay laakiin xiiseynaysa qofka laftiisu waxa weeye wuxuu ka jawaabaa su'aalaha waxa weeye ka go'an tahay inuu barnaamijkan ka qayb noqdo. sidoo kale da'da ayaa iyaduna qayb ka ah 18 ilaa waxa weeye 35 dhalinyarta Afrika ee da'dooda inta u dhaxaysa iyaguna barnaamijkan xareysta. markaynu arrimaha xulashada iyo qaabkay waxay siiyaan ka hadalno sanadkan waxa la daahfuray barnaamijka bishii March waxaana la soo xayeysiiyay bishii afraad ee April kaasoo bishii afraad 24keedii u dhacayay. markaas asaa fursadda waxa weeye aaladaha waxa weeye mataqaanaa social mediaha aanu uga aragnay kadibna fursaddii aanu ablay garanay nasiibna u yeelanay bishii shanaad 27keedii in loo soo jawaabo inaanu qayb ka nahay sanadkan ka hortiga saddexaad ee waxa weeye Nairobi Climate Justice taasoo markaa loogu talagalay dugsiga cadaaladda ee waxa weeye dhaqdhaqaaqa waxa weeye cadaalad helidda isbeddelka cimilada. barnaamijkani waxa weeye wuxuu u qaabaysan yahay intaan horta waxa weeye jaamacadda layban marka la launch gareeyo ka hor ayaa waxa soo yimaada dhammaan khubarada loogu talagalay inay barnaamijkan qayb ka noqdaan iyo sidoo kale jaamacadda hoostiga ka ah waxa weeye iskuulkeeda environmental studieska taasoo markaa loogu talagalay markaa
moduleska ama casharada lagu qaadanayo nooceeyeen marka sanad walba waxa lagu qaataa 6 qaybood kaasoo lagu talagalay marka waa dib sanadadii hore wixii la qaatay dib loo eegaa waxba lagu kordhiyaa ma taqaanaay marka muddo dhowr iyo 10 cisho ah maalinta furitaanka oo ugu horeyso high level symposium ama madax ka soo qayb gashay marka laga yimaado maalinta waxa weeye labaad ilaa iyo maalinta 14aad waxa socda programka waxaana lagu qaataa dhammaan casharo kala duwan oo ay tahay fahanka isbeddelka cimilada waxa weeye dhaqdhaqaaqidiisa waxa weeye frameworkiska iyo siyaasadaha jira ee waxa weeye dunida ma taqaanaay isbeddelka cimilada iyo shirarka waxa weeye la qabto maxaa iyo Afrika maxaa waxa weeye cilmi baarsi laga sameeyay arrimahan waxa weeye kaga hadlaya iyo marka dambe in dhalinyarta lagu qalabeeyo aqoontii ay iyaga laftoodu markay kula noqdaan dalkooda ay waxa weeye kaga shaqeyn lahaayeen arrimaha waan gartay barnaamijkani maxamed muxuu ka saacidi karaa bay kula tahay dhalinyarada u dhaqaaqda arrimaha isbeddelka cimilada iyo guud ahaanba deegaanka niyo horta markaan ka hadlo arrimaha wuxuu ka saacidi karaa horta kow waxa qofkii waxa weeye muddadan uu joogo galaaska ama waxa weeye wax dhiganayo waxa lagu qalabaynayaa xirfadii ugu muhiimsanayd ee uu ku fahmi karayay in uu bulshadiisa ugu shaqeeyo sidoo kalena kaga qayb noqdo dhaqdhaqaaqyada jira ee waxa weeye cadaalad helida isbeddelka cimilada soo ognahay dalalka Afrika oo dhan waxay ka sameeyeen saameynta isbeddelka cimilo iyagoo midba qolaba si gaar ah u saameyso waxay ka sameeyeen dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ku saameeyeen marka dhalinyartaas dhow waxa loo kala qaybinayaa tracks bay raacayaan qofku markuu dalkiisa ku noqonayo wuxuu raaci doonaa hadba halka uu isagu ka gelayo dhaqdhaqaaqyada qaar baa ka geli doona in dalkooda tusaale ahaan aanay siyaasado la xiriira arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka lahayn inuu halkaa waxa weeye dhaqdhaqaaqi ka bilaabo dadka qaar baa ka bilaabi doona waxyaabaha la dhaho in bulshadii waxa weeye hoose oo waxa weeye bottom up approach ama xaggii hoose laga soo bilaabo si ma taqaanaay arrimihii isbeddelka cimilada iyo deegaanka wax looga qabto marka hadhow dhalinyarta laftoodu qof waliba markuu dalkiisii ku noqdo waxay noqon doonaan qaar waxa weeye ka shaqeeya arrimihii iyagoo markaa qof waliba qayb ka mid ah waayo seen ognahay dad dalalku isku mid maaha qaar baa waxa weeye laga yaabaa adkaysiga isbeddelkooda cimiladu waxa weeye dhammaystiran yahay siyaasadahoodu meel wanaagsan marayaan marka qof waliba isagoo eegaya dalkiisu halkuu taagan yahay ayaa uu ka bilaabayaa waxa weeye uu raaci doonaa waxa weeye hadhow marka ugu dambeysay programka dhamaanay qof waliba raaci doonaa qayb ka mid ah qaybta uu doonayo inuu hadhow xoojiyo waan gartay kaalin noociyay bay kula tahay ayuu barnaamijkani ku yeelan karayaa dadaalada loogu jiro wax ka qabashada dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo sidii loogu sinaan lahaa barnaamijyada wax lagaga qabanayo arrintaas horta markaynu kaalinta ka hadalno barnaamijkani wuxuu iga furu yahay in dhalinyarta Afrika kala duwaneed fursad aqooneed iyo isdhexgal ay ka helaan sidoo kale wuxuu fursad u yahay in iyaga laftoodii xiriir wanaagsan yeeshaan sidoo kale wuxuu fursad u yahay in barnaamijyada kale ee arrimaha isbeddelka cimilada iyo dhaqdhaqaaqyada waxa weeye ma taqaanaa laga saacido oo waxa weeye dhalinyarta laftoodii waxa weeye laga warhayo halkay marayaan iyo almuniga maadaama almuniga qofku qayb ka noqday in waxa weeye halka shaqooyinkiisii waxyaabaha laga caawin karayo halka wax marinayo hadhow waxa weeye in dhalinyarta laftooda lagu dabagelaya arrimihii ay barteen iyo halkay marinayaan markaan ka hadlayno isaga laftiisa cilmi baaris baa ku jirta oo waxa weeye qolada barnaamijka wadee Pan Africa Climate Alliance waxa ay laftooda wadaan dhaqdhaqaaqyada cadaalad helida isbeddelka cimilada Afrika hanaankan in u wadnaa ma yahay midkii ugu habboonaa inagoo ka turjumayna dhibaatooyinka dalkeena haysta taasi waxay markaa keenaysaa in shirka imika isbeddelka cimilada soo socda ee sanadkan COP28 lagu qabanayo Imaaraadka in arrimaha waxa weeye ka soo baxa cilmi baaristan lafteeda in ma taqaanaa ay qayb ka noqdaan dhaqdhaqaaqyadii dhammaan dalalka Afrika ay ka midaysan yihiin ee arrimaha cadaalad helida isbeddelka cimilada waynu ognahay isbeddelka cimilada saameyn badan inuu keenay dalal badan buu ama cyclone ku soo anagoo kale abaaraha inuu soo bo haddana waxay u baahannahay dalalkaas laftoodu inay helaan inay dhisaan adkaysiga bulshada sidoo kale inay helaan magdhowgii ay xaq u lahaayeen iyo dhammaan waxa weeye barnaamijyadii laga saacidi lahaa dalalka Afrika waayo isagoo kale wax soo socda sanadkan iyadoona Kenya lagu qaban doonaa Africa Climate Summit waxa uu fursad u sii helayaan dhalinyarta almuniga ee barnaamijkan ka qayb noqotaa inay waxa weeye hadhow fursadaha noocaas ee dhammaan arrimaha isbeddelka cimilada laftooda waxa weeye uu u fududeeyay barnaamijkan waa tahay si gaar ah markaynu Soomaaliland ugu soo noqonno oo aad adiguna ka socoto dalalka isbeddelka cimiladu saameeyay baynu ka mid nahay ka qaybgalka barnaamijkan maxaa faa'iido uga ah sida Soomaaliland yo abdaas horta faa'iido ugu weyn ee jirta waxa weeye kullayda waxa weeye aqoon baa meeshan taala aqoontii waxa weeye halkan laga soo bartay iyo tii horaan wadnay in bulshadii waxa weeye lagu celiyo anagu ahaan haddaan ahay maxamed cabdilaahi barnaamijka geedbeer jabeer mashruucan African Activists kuma cusba oo isla waxa weeye hay'adda Oxfam baan Somaliland iyo Soomaaliya ba ka wada anagu partner geedbeer waxa weeye kala nahay
taasoo markaa mataqaanaa mashruucan aan xitaa waxa weeye waxa ka shaqeeya afar hay'adood afarta hay'adood 8 dal oo Afrika bay ka shaqeeyaan Pan Africa Climate Alliance Kenya iyo dal kale ka shaqeysaa Oxfamna waxay ka shaqeysaa Somaliland iyo Soomaaliya taas markaa anagu nasiib waxaan u helnay berigdhowda la qiimeeyay isla mashruucan laftiisa inaanu xagga kale baatar kala noqono Oxfam waxaana inaga saacidaa dhammaan barnaamijyadii u dhaqdhaqaaqa cadaalad helidda isbeddelka cimilada waxaan rajaynayaa in ay isku beegantay fursadda aan ka helay mashruucan laftiisa oo aan dhinac kaga jirnay annagoo qolo kale waxa weeye la shaqeynayna in haddana maanta fursaddii iyo aqoontii waxa weeye aanu mataqaanaa wadnay iyo dhaqdhaqaaqyadii xirfadahan halkan waxa weeye ka faa'iidnana waxa weeye ururkii aan ka socday geed beer rajo beer iyo dalkaygiiba waxa weeyaan wax badan kaga qaban doona insha Allah